wakiilka qaramada midoobay arrimaha Soomaaliya Ambassador James Yusuma ayaa waxa uu kulan la qaatay wasiirka arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya General Mukhtar Hussein Afrax iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaw Hussein ergiga gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Ambassador James Yusuma waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in ay wada hadlaan dadka ka soo jeeda deegaanada uu ka arrimay maamulka Hirshabeelle si loo helo dib u heshiisiin rasmi ah James Swan waxa uu shaaca ka qaaday in xafiiska qaramada midoobay uu diyaar u yahay inuu taageero dadaalada lagu dhameynayo khilaafkii ka dhashay doorashadii ka dhacday magaalada Johor ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Dhowaan ayay ahayd markii madaxda maamulka Hirshabeelle ee ku sugan magaalada Baladweyne ay sheegeen inay wadaan dadaallo lagu dhameynayo tabashooyinka ay qabaan shacabka ku nool gobolka Hiiraan.